مشاهدات وحي إيش إنه أي قبنا يسوع دن بالقول يا هكود دك من هكود دك من فلا تضرنكم الحياة الدنيا معنى هو معي نورش أنا الدنيا دي بيد بيد كي يوسف ندقين بعيد الحي لي يا هكود دك منا رن ما ودلان تد عمر بن الخطاب رضي الله عنه أيا أركي مالن نبي جينا عليه الصلاة والسلام وعوير قصة يحدي لأن رجحنا أي فرع حق قبته النبي جينا صلى الله عليه وسلم مركز النبي وسرك على عمر ودول تاجنوا للمين يبوا أركي عمر واب محي محل ويسع وعندما أدور رسول الله هي أيا ما ركتنا كجي فبود ما ركتنا عودة أولي بعد رجحنا فرع الرجال جل كعاجا يكون ربتي مركز النبي وكود يا عمر أنا قلني مني مدي ما تكش كده ما يكمل شكيم بود النبي ناتا وانكوجرنا يا لكن وحاسكو كي قبل نبو يدي كسر يا قيسر يا كوا قالا سريرة هاي كوسة حنا أنا إني الذهب أي نقدان أدي قول النبي الرسول الله جعل كسي أنا إني دعاه ذو فرع كان قبض تابا سوك قبل نبو كيدي برجابو النبي كويد يا عمر ميانا درالك وهاين إني يكو الدنيا قاتان إنك هنا آخر دسك قادم بلو فرس ونوك الله دور النبي جنو صلى الله عليه وسلم إن يكو الدنيا قاتان ولحدا كاسنو تدبات سنو سديت سنو سيدي دونان أي أسعبان وحي دونان أي عنان دركي دونان أي حدام ماشي دونان أي فرستان وحي دونان أي كوحلام وشهوات كوغي أدويد دوشي أي كوغتام ميان راليكو أهين إنك أنا شهوات كأن وحي نفسين وجعليت إن أنا آخرة وينك بدنا أن كوحلو مرقاس عمر بن خطاب أبو حيري يا رسول الله رالي ما كاهي بل حدث ذاتا رالي ما كوحي بل رالي لأن الدنيا دنو قفنا الدون كانوا شهوات كيس كوب بتاع شهوات كوا محي واحد نفتيس وأي جعش هاي بودون كدوش هذا ويا لا يقص ما يا لأن قفنا واحد ويان الدون كدوش هذا نفتيس أو حكم يجي وشرع عدا يا قف كويا لس حدود بشرع عدا كويا لس حدود واحد شرع عدا كل هذا حد كأدوك حد نافي بشرع عدا كل هذا أنت هذا شرع عدا وين حد الدي شراب كان عبء شرع عدا وين حد الدي سعد كذا شرع عدا وين حد الدي هذا الكعك شريعة حد بأوصى ما يسي درك الحنان إذا شريعة حدود بأوصى ما يسي هذا الكعك شريعة حد بأوصى ما يسي أرجعك شريعة حد بأوصى ما يسي ما قال كعك شريعة حدود بأوصى ما يسي وحندونا نيجي معها وحندونا نقول اللي معها شريعة حدود بأنه يش حدود ومن يتعدى حدود الله فقد ظلم نفسه بإلهي حدود ده إلهي قفك كسو حد قدبنا أسقى النفط يسد ظلمي يبا إلهي عدك لما تظلمين أقو هادو قفك دين تسلام كدين تسلام قصده أمرتي هادو إساقو أدق من وايو عقل جيسا كدق مو أسقى النفط يسا قفك أسقو حد قدبها أقاد با إلهي إلا إلهي مرقاش شريعة ده إسلام كحدود بين نوية شا حدود أرزاقتي شريعة ويكو حد دو وحي كتري حلال عن حران هسكو دوان حران هداد عن تد جركا حران باتكو كوريسي حران جركا كو كوربو نبي قولي يا هاي نار تاو حق لعن دون تبو رسول كويني ويكو حد دي دع ما يريبك إلى ما لا يريبك با نبي قولي وحي كشيكي قليو دكتك وامركين نغوتا أرزاقات رزقات عنيسو وأحباد يكتوت روحه سوى حلال وحنا وحرام بشرع عدو كل هذا لبدي ما يكون كلا عدي سي وعلي وعد كش كده بشرع عدو كل هذا إسكت تجو وعي شك وسكا قالين يذهب تين وحلال يعني أتك بنا بيجو كايلي شريعة ما قالك إن السمع ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنهم مسؤولا بإلهي عز وجل وحاند أقون أذو لحين هاي سكر تاقين بالغير إنا آذنو وهي مغل كاقا إيا آرق قاقا آلا دنا دو حكم مغلي سأدو مليد إلهي باكو سيي وحاد أدويد دو شهدات كم مغاش آخر والغا حسابين دونا آرق قاقا وآلا دي إلهي باكو سيي وحاد أدون قدو شهدات كم يكتن آخر والغا حسابين دونا قلبي غني وآلا دي إلهي باكو سيي عقلك يا جراتك وحده استعمال شو مالك قيامها والقوة الدين دونا بإلهي كله يحي نعمت اللقصية يوردن سؤال باكد ميسا ثم لتسألن يومئذ عن النعيم
socodkiiba lagu xadidoo lagaa yidhi walaa tamshi fi lardi maraxa innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Arrada korkeyga markaad socotaa ilaahay ku leeyahay kibir iyo khuyaalaha arrada dusheeda ha u soconin. Markaad arrada korkeyga socoto, haddaad arrada dusheeda kibir aad ku dulmarto ood xaragaya isqalqalluucin aad ku dul socoto, dhulkana dillaacini maysid baa ilaahay kaa yidhi. Buurahana dharar ma gaadhaysid, bani aadan waxaa tahay calooshiisa saxara ay ka buuxdo. Marka horena laga sameeyey biyo yar laga abuuray baa tahay, markuu dhintana dirxiin isku bedelaya ayaa tahee. Aayar u socod bay shareecadu ku leedahay, socodkiiba lagu xadiday. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما بإلى هيني. صعدك خيالاك كبير كانوا ولا قاعد دقينا ضو صعدته صعدك أبو منيت اللي قام من هنا وصعدك أرادا مركز سعدان بإلى هيني السكينة كم وقتها عبسي بيكود المريان تأني بيكود سعدان حسلوني بكم وقتها مدك دقيان جماعه قامنا يا عبد القيس صحابي اللي ورنجري ayaa madiinata almunawwara nabiga ugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu nabiga jeclaayeen inay hore ula kulmaan, ayagii way soo degdegeen oo way soo hormareen, walaakiin saxaabigaasi isagu ka dibdhacay nabiga uu ka dibdhacay oo muxuu kaga dibdhacay awrtii ay wateenna ma aragtaan rarka ayuu ka dhigaayey uuna dabraayey dharkii uu safarka ku soo galee boodhka midhan ahaana uu iska soo bedelay dhar qurux badanna uu soo xidho nebiga wuxuu yimiday isagoo iska degan halka saaxiibadii ayagoon dharkiina iska bedelin siigadiina aan iska maydhin ayay nebiga ku soo degdegeen calayhi salaatu wasalaam. Markuu saxaabigii nebiga ugu yimiday ayuu nebigu ku yidhi inna fiika khaslatayn, laba khasladood baad leedahay buu nebigu ku yidhi oo ilaahay uu jecel yahay. Labada khasladood waa maxay? Alxilmu walanaah baa nebigu yidhi, dulqaad iyo deganaan baa kaa muuqato. Labada khasladood ilaahay baa jecel buu rasuulku ku yidhi. Alcajalatu min ashaytaani waltaani min allah, degdegu shaydaan buu ka ahaaday, deganaantuna ilaahay xaggiisa ka ahaatay buu rasuulku yidhi. Dulqaad alxilmu walanaa baa nabigu, dulqaad iyo deganaan baad leedahay, waa labada khasladoodna ilaahay baa jecel buu rasuulku yidhi. Labada khasladood ilaahay baa jecel. Ghazawaadkii ka mida buu nebigu seef soo qaaday seef. Markaa buu saxaabadii ku yidhi ayaa seeftaa iga qaadan. Markaasee saxaabadu gacanta taageen, anaa qaadan anaa qaadan. Dagaalkiina uu socdaa waa la soo fadhiyaa. Markaa buu nebigu yidhi ayaa qaadan oo xaqeegana siin. Markaasay gacantii la wada noqdeen. Abu Dujana saxaabi la oran jiray baa aniga qaadan oo xaqeega marin. Xaggaa kalena nebiga inaabtigiiba gacanta soo taagay Zubayr, anaa qaadi oo gacanta seefta xaqeeda marin. Zubayr nebigu intuu eegay buu seefta u dhiibay, Abu Dujana nebigu seefta u dhiibay. Abu Dujana Samaak bin Kharash radiyallahu anhu, inda saxaabigii Zubayr bin Cawaam wuxuu wallahi caloosha uurkan wax ku qabtay buu maalinka, waxaan isidhi adoo nebi maxamed ina abtigiiya oo ay ku dhashay Safiyata bintu Cabdilmutalib, maxau nebigu seefta adiga kaaga leexiyey uu Abu Dujaano ugu dhiibay? Haddana waxaan isidhi waa nebi, waa rasuul ilaahay weeyaan. Kolley nebi maxamed tallaabada uu qaaday xikmad baa ka dambaysee, bal Abu Dujaano wuxuu sameeyey hafiirisid. Abu Dujana radiyallahu anhu seeftii buu qaatay. Markaa seefta galkaa laga saaray, xaqeegu waa maxay? Waa inaad gaalada mushrikiinta qoorta aad kaga goysid oona seefta galkeeda ay ku soo noqon baa lagu yidhi. Markaasuu la soo baxay mara yaroo casu halkaa buu ku xidhay oo ay ku qoran tahay nasrun min allahi wa fatxun qariib wabashir ilmuuminiin. Carabtuna dhaqan waxay lahayd maradaa casniga madaxa ku xidha waa dhimasho, ma soo jeesanayay bay ka dhigan tahay dhimasho mooyaane. Markaasay saxaabadu madaxa qabsadeen. Abu Dujana maanta waxau la soo baxay calaamadii mowtka, markuu dagaalka xaggiisa u sii dhaqaaqay. Dagaalkuna maaha rasaas waxa la ysku miraya ogo, waa seef, waa gacanta la yskula tegaya. Waxaa la yidhi socodka dadka kibirka badan leh xaragooda ay u socdaan sidooda ayuu u dhaqaaqay baa la yidhi, isagoo se sii qalqalluucinaya.
markaasu saxaabadu way eegeen yaa rasuul allah rasuulkay u tageen yaa rasuul allah he abu dujana he sida mutakabbiriintu u socdaa imaanad arkayn markaabuu nebigu sidaa u eegay wuxuu ihi waa runtiin sida abu dujana uu u socdo socodka noocaasa ilaahay ma jecla buu nebigu ka yidhi laakiin meelahana ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi wuxuu ku xaragoonayaa xaragada meesheedii buu dhigay innaga maanta dhallinyaradeenu xaragada halkay dhigeen socodka abu dujana uu u dhaqaaqay buu nebigu yidhi ilaahay uu neceb yahay laakiin meelahana ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi waayo daacadda ilaahay buu sii xaragoonayaa inuu diinta difaaceega u dhinto oo ballankii nebiga uu la galay inuu buuxiyo ayuu u sii xaragoonayaa waxaan qisada u soo qaatay waxa weeyaan shay walba saxaabadu halkii loogu talagalay bay ku bixiyeen innaga maanta dhaqaalaheennii halkuu ku baxayaa intiisa u badan dhallinyarnimadeennii halkay ku baxaysaa quwaddeennii halkay ku baxaysaa caqligeennii halkuu ku baxayaa xooggeennii halkuu ku baxayaa maanta u fiirsada walaalayaal salaaxiyaadka ilaahayna geliyey mujtamaca muslimka intooda u badan waa hal bacad lagu dhiso cidla waqtigeennu ku dhammaaday maanta nicmadda ilaahay uu ku siiyey kayfiyaddaad u isticmaali lahayd shareecadda way kuu xadiday ugu taxdiid bay kuu samaysay cuntadii kuluu washrabuu cuntada ilaahay wuxuuna amray cuna buu ilahay yihi cuna waa xalaal cun acab laakiin walaa tusrifuu ha israafina baa ilahay yihi israafku waa maxay cuntada inta calooshaadu u baahan tahay in ka badan haddaad ku ridid inaad faa'iido ka hesha ha sugin xanuun inaad ka qaadaa mooyaane waa meesha dhakhtaradu dadka iminka ay kula taliyaan yidhaahdaan cuntadana iska yareeya socodkana badiya dhakhtar romaana ayaa u yimiday haaruun rashiid markaasuu ku yidhi yaa ayuha almalik qur'aankiinnu waanu fiirsadoo cilma aladyaan unbuu ka waramaa samada jannada naarta shareecadda aakhirada qiyaamaha laakiin cilma alabdaan kama warama bu cilma alabdaan waa cilmiga dhakhtarnimada cabdilmalik wuxuu ku yidhi haaruun rashiid baa ku yidhi aayad dharkeed ayaa dhakhtarnimada dhan ba ilaahay noogu sheegee adaana fahamsanayn buu ku yidhi markaasuu ihi ifas ii sheeg markaa haaruun rashiid baa ku yidhi khaadimkiisii kuluu washrabuu walaa tusrifu u fasiro u macnaya buu yidhi waa dhakhtar caddaana aayaddaa keliya aayaddaa barkeed baa loo macneeyey wallaahi wuxuu yidhi waa run qur'aanku haddaa cilmi uu ka tegay haba yaraatee ma jirta buu yidhi waxaan annaku aan ogaanay buu yidhi haddaan dhakhtarro aan nahay xanuunada u badan ee bini aadanka gaadha waxay ka soo gaadhaan waa caloosha cunta ay ku jirto cunto kale laga dulgeeyo acaamun cala acaam shareecadda islaamku shahawaadkaaga adduunka dusheeda aad ku gudanayso xuduud ba u yeeshay xuduud hadalkii waa lagu xadiday man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyasmud falyaqul khayran aw layasmud buu nebigu yidhi qofkii ilaahay inuu jiro rumaysan aakhire inay jirtana ku xisaabtamayow khayr ku hadal buu nebigu yidhi ama iska aamus hadalku waa nicmad u dhammaada maqalku waa nicmad u dhammaada aragga waa nicmad u dhammaada u fiirso labaatan jirkii siddeetan jirku ma isku maqalba may ma isku aragba may ma isku quwadba xagga hadalka may ma isku socodbaan may siddeetan jirku markaad isor taagta wuxuu ku odhanayaa kumaad ahayd buu kodhana adeer kumaad ahayd hadalka uu isdhimi araggi uu isdhimi maqalki uu isdhimi wuxuu ku odhana hadalka kor igu qaad limaada lana nicmaddu way soo dhammaatay yaa macshara shabaab waxaan arkaa mujtamacan bifadli illaahi caza wajal dhallinyar buu u badan yahay masaajidda meelaha badanaan soo marayna mujtamaca masaajidda soo camraya waa dhallinyaro waxaa naftaydana ku waaninayaa ininkana nagu waaninayaa nicamta ilaahayna siiyey halkii loogu talagalay han dhigno yaan cidlo ku dayicin insha allah dhahada si fiican.